Dowlada Soomaaliya ayaa beenisay warar maalmihii ugu dambeeyay soo baxay ee ahaa in khaadka laga keeno waddanka Itoobiya uuna u soo dago dad gaar ah oo Soomaaliyeed. Maareeyaha hay'adda dowlista hawada xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Xasan ayaa sheegay in khaadka laga keenayo waddamada aan deriska nahay ay ku soo degaan si sharci ah, waxaana uu sheegay in ganacsatada ay la soo degi karaan khaadka loona baahan yahay inay sharciga soo maraan. Waxaa sidoo kale uu sheegay maareeyaha in aysan jirin cid ay u xiran tahay ganacsiga khaadka. Diyaaradaha qaar ayuu sheegay inay la soo xiriireen, sidaasi awgeedna loo baahan yahay in la hubiyo badqabka diyaaradaha. Ugu horreyntii waxaan rabaa inaan ganacsatada Soomaaliyeed u caddeeyo in aanay jirin cid ay u xiran tahay ganacsiga jaadku. Qof kasta oo muwaadina oo Soomaaliyeed oo shuruudaha ganacsiga wasaaradda ganacsiga iyo dayuuradda shuruudaha ku xiran ee hay-adda dowladda soo buuxiyaana in ay u furan tahay si xor ah, nadiif ah uu ku heli karo. Dayuuradaha qaarkood dad badan oo waxaan arkay hay-adda dowladda la soo xiriiray ku dhahaya dayuurad ayaan wataa, waxaana rabaa in aan jaad ka keeno diridhaba. Horta dayuuraddu ma aha baabuur oo kale, waxay u baahan tahay badqabkeeda. Waad xasuusataan haddii hal dayuurad ay waddankaada gudihiisa ay ku dhacdo ama shil ay ku gasho, waxay ku gelaysaa diiwaanka caalamiga ah. Amniga iyo safety-ga waddankaada ayayna dhibic gududan ku noqonaysaa. Marka iyadoo taa laga jawaabayo adduunka oo dhanna ay caalami tahay, waxaa waddan kasta uu sameeyey shuruudo ku xiran in ay dayuuraddu waddankaada ka howlgasho. Kuwaas oo kale ah oo dhammaantood loo sameeyey badqabka dayuuradda, ka soo qaad dayuuradda inay ku jirto caymis, in ay maaragtay dayactirkeedu dokumentigeeda inuu sidii la rabo yahay, bayloodyada caafimaadkooda inuu caafimaad qabaan, taasoo mar dhexdaana adduunka lagu soo rogay. Abuukar Cali Cadaabe Abuukar Yare, warbaahinta City, magaalada Jowhar.